بسم الله الرحمن الرحيم ومركل iyo barnaamijkeeni qalbi طبعا ee qays maanta waxaanu bilaabi doonaa xalqadii labaad xalqada labaad waxay ku saabsan tahay macallimiin bilaa mushaar ah qays markan uu baxaya wuxuu tagayaa dalka Ciraaq waxa uu dan leeyahay inuu caawiyo macallimiinta bilaa mushaarka ee ardayda sida lacag la'aanta wax ku bara waxa uu tagayaa Maxamed oo ah macallin bilaa mushaar wax ku dhiga محمد وبقيس كما سولا ومال iyo masruuf laga suuyo balse wax dakhli ah kama soo galo shaqada macallimada waxa uu ku nool yahay xiriyaha qaxootiga dalka Ciraaq qays markan Maxamed uu wareysanaya Maxamed waxa uu sheegayaa xaaladiisa dhabta iyo duruufta uu ku nool yahay waxa uu xusayaa inuu yahay aabbo leh caruur badan oo aan wax dakhli ah soo gelin una yahay macallin lacag la'aan ardayda wax ku bara qays baa weydiinaya shaqadan inteen leeg ayaad wadaa maxamedow maxamed wuxuu ku jawaabay shaqadan waxaan waday muddo 5 sano ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2017 qays baa sii weydiinaya sidee 5 sano lacag la'aan ugu shaqeynaysi maxamed baa ku oranaya hadaa maxay kale aan ka shaqayn lahaa ma jiro wax kale oo aan qabtaa tan waa shaqada kaliya aan qaban karo waxa uu maxamed ku sii darayaa in xilligan ardayda ay ku jirto imtixaan oo ay kala maqan yihiin qays baa sii weydiinaya sababta uu shaqadan u qabto haddaba halkan wuxuu ku wareysanayaa qays waa meel qol hortiya oo buug taalo oo maktabada oo dhex fadhiyo Maxamed qays baa weydiinaya sababta uu shaqadan u qabto Maxamed baa ku oranaya si kalsooni leh waayo xerada qaxootiga ayaa ii baahan in ardayda wax u baro dadkuna waa sabool oo waxba ma haystaan qays baa oranaya waa saxsan tahay qays baa sii weydiinaya dadka xerada qaxootiga ku nool waxay ku badan yihiin kuwa aan waxba akhrin waxay ku badan kuwa waxna akhrin waxna qorin maxaad baa weydiinaya oranaya ha way ku badan yihiin dadka aan waxna qorin waxna akhrin ee loo yaqaano illiteracy ama jaahiliinta qays baa sii weydiinaya kuwa aan waxna akhrin waxna qorin macruurun baa saxadada waaweyn baa ku jira maxaad baa oranaya may ay wax jaadada waaweyn oo waxna qorin waxna akhrin qays baa sii weydiinaya sideen u xalinaa maxaad ugu jawaabaya xalku waxa weeyaan in dadaalka loo midoobo oo dadaal dheeraad la sameeyo qays baa ka codsanaya in wax yar sugo kadibna qays waxa uu galayaa qolkii ay hor taagnaayeen wuxuu soo qaadayaa tiishka wax la iskaga masaxo kadibna uu dhiibayaa wuxuu ka oranayaa dhiidka iskaga masax waxaan kugu keenaysaa dhiidka iskaga masaxid maxaad baa ka oranaya waan ogahay waxaad u timid halkan ilmo badan ayaa ka socota Maxamed oo iskaga masaxaya markan tiishkii uu haystay maxaad baa ku oranaya oo ku garanaya qays baa ugu jawaabaya anigu waxaan ahay macallin adig kula mid ah qays wuxuu iska dhigayaa Maxamed qof la mid oo shaqadiisa macallimada haya qays wuxuu leeyahay waxaan ahay macallin kula mid ah waxaan rabaa in caruurta jaahiliinta wax barno dadkuna way isku tirsan yihiin Maxamed baa ku oranaya magaca qays baa uu sheegay magaciisa wuxuu leeyahay qays baa la yiraahdaa maxamed baa oranaya waan ku garanayaa kadibna qays baa oranaya jawigu waa kuleyle koorkan iska saaro kadibna qays baa koorka iska saaraya intaas kadib way isqorqoreynayaan way ismarxabiisinayaan laabtiis gelinayaan sheeko dheer kadib qays waxa Maxamed u dhiibayaa envelope ama kiish yar oo xiran envelope waxa ku jirta lacag iyo fariin wada socota fariintu qoraal ahaan waxay noqonaysaa sayid maxamedow adigu waxaad u qalantaa farxad waxaan ku siinaynaa dhammaan wixii aad xaq u lahayd ee ka habsaamay iyo mushaharkaagii sababta aanu ku suganaa waxa weeyaan in waxaan ku siinaa waxbaridda aad waxbartay caruurta ku nool xiriyaha qaxootiga dadkuna way isku tiirsan yihiin wayna is caawiyaan intaas kadib hab ay siinayaan way istunkanayaan kadibna way kala tagayaan Maxamed wuxuu qaadanayaa hadiyadii loo keenay qaysna halkaas ku baxaya shaqadiisa u qabsanaya دينار حلوه اليوم في اليوم الواحد 100% يعني الحمد لله وجميله يعني بيساعد